kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa ahad taariikhdu waxay ku beegantahay 6da bisha 12aad ee December sanadka 2020 qodobada wararka maanta idin heyno kooda ugu waaweyn waxa kamida taliyaha Niza Fahad Yasiin oo wada qorshe uu ku dhabarjabinayo madaxweyne Farmaajo iyo Farmaajo oo ku dhici kara dabin uu hore u dhigay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Qayre midowga murashaxiinta oo ku dhawaaqay guddi doorasho cabsi ayaa ka jirta in dalka ay ka dhacaan doorashooyin isbarbar socda waxaan idin soo gudbin doonaa waxyaabaha soconaya iminka guddiga lagu muransan yahay ee doorashada heer federaal oo bilaabay hawshooda kadib markii ay doorteen guddoon xilli baaqyada lagu dalbanayo in guddigaas la kala diro ay sii badanayaan madaxweyne Farmaajo taliyaha nabad sugidda Fahad Yasiin iyo ra'iisul wasaare Roble oo isku khilaafay in weerar lagu qaado maamulka Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo hoggaanka TPLF oo shaaca ka qaaday inay bilaabi doonaan dagaal rogaal celis ah iyagoo banaanka ka keenay sababtii ay uga baxeen caasimadooda waa hagaag daawadayaal inta sadawteen xayeen qodobadeena wararka maanta kooda ugu waaweyn imikan waxaad ku soo dhawaataan warkii xulashada oo intaas ka faahfaahsan hadii aad tahay booqashada ugu horeysa channelkeena subscribe ino saar gambareelka farasi aad u hesho wararkeena iyo xogaha joogtada ah ee halkan aan soo gelino marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yasiin ayaa waxa uu wadaa sida wararkan ku heleyno qorshe uu ku dhabarjabinayo madaxweyne Farmaajo xillay macquul tahay in Farmaajo uu ku dhaco dabin uu horey u dhigay Qayre warar aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yasiin Haaji kuwaas oo isku khilaafay arrimaha doorashooyinka iyo sida haatan ay wax u socdaan warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yasiin uu doonayo inuu markan soo dhiso amaba uu taageero ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Qeyre taasi oo hore shaki weyn looga muujiyey waxaana Fahad Yasiin uu markan doonayaa inuu dalka madaxweyne kaga dhigo Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Farmaajo ayaana waxaa loo sheegay in sanadkan soo socda uusan markaas u tartamin amaba uusan isku soo sharaxin inuu mar kale u tartamayo jagada ugu sarreysa Soomaaliya waxaana Fahad Yasiin arrintaasi uu sheegay madaxweynaha dalka inkastoo Farmaajo uu ka biyadiiday warar kale ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yasiin uu doonayo in markaasi qadar uu lacag badan kaga soo qaado sidii uu madaxweyne u noqon lahaa ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Qeyre waxaan wali banaan ka imaan khilaafka u dhexeeya taliyaha nabad sugidda Fahad Yasiin iyo waliba sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey waxaa sidaana kale loo shaacin jiray inuu khilaaf u dhexeeyo ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Qeyre iyo madaxweyne Farmaajo inkastoo arrintaasi ay dadku diidi jireen haddana markii dambe ayay soo baxday inuu jiro khilaaf u dhexeeya Farmaajo iyo Qeyre oo markii dambe sababtay inay ku kala tagaan lama oga tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku saabsan khilaafkan iminka soo baxay iyo sida Fahad Yasiin ay markaasi u sii wada shaqayn karaan midowga murashaxiintana waxay ku dhawaaqeen guddi doorasho waxaana cabsi markaasi laga muujinayaa inay dalka ka dhacaan doorashooyin isbarbar socda golaha midowga murashaxiinta ayaa waxay magacaabeen guddi ka kooban 28 xubnood oo loogu magacdaray guddiga badbaadinta doorashooyinka dalka ee sanadka 2020-2021 guddigan ayaa waxaa lagu magacaabay shir ay murashaxiinta ku yeesheen shalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho afhayeenka midowga murashaxiinta Ridwaan Xirsi ayaa sheegay in guddiga ay magacaabeen ay ka shaqeynayaan sidii ay doorasho xor iyo xalaal ah oo qof waliba ku gacan yahay ama ku qanacsan yahay dalka ay uga dhici lahayd magacaabista guddigan waxay imaaneysaa iyada oo markaasi guddiga doorashada heer federaal ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ku doorteen guddoomiyihii ku xigeenkiisa laba tallaabo ay kala qaadeen mucaaradka iyo dowladda ayaa u muuqda kuwa la isugu jawaabayo xilli ay sii fogaanayso xaaladda dalka iyo khilaafka ka jira doorashada dalka markii dawladdu ay diiday in guddiyada doorashada ay ka saarto xubnaha dawladda iyo askarta la sheegay inay ku jiraan guddigaasi murashaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shirkii ay yeesheen saacadii la soo dhaafay waxay walaac uga muujiyeen waxyaabo badan oo dalka ka jira ay ugu horeeyaan qalqalka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedyada qaar sida Hirshabeelle oo ay xaalad xumi markaasi ka taagan tahay sidoo kale Jubaland oo arrimo bini'aadanimo ee markaasi ay ka jiraan waxyaabaha ee markaasi ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya iyadoo aad u soo dhaweynayso waqtiga loo jaangooynayo joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo waxyaabo kale oo ay dawladda ku eedeeyeen inay qayb ka tahay ugu dambeyntii waxay golaha murashaxiinta ugu baaqeen dawladda federaalka inaysan markaasi ka leexleexan waxyaabaha ay doonayaan isla markaana ay garowsato inay dalka ka qabsoomto doorasho la isla wada ogol yahay oo ay dadka oo dhammi u siman yihiin
sidoo kale waxay dawladda federaalka ugu baaqeen inay ka waantoodo in markaas la abuuro xaalad aan la mahadin sidoo kalena aan la qabanin doorasho sax ah maadaama ay ilaa iyo hadda dawladdu wax jawaab ka bixin go'aamadii markaas ay soo saareen dhinac kalena gudiga lagu muransan yahay waxa ay doorteen gudoon cusub gudiga doorashada heer federaal ee ay xukuumadda Soomaaliya magacowday waxa iska dhex doorteen gudoomiye waxa goobjoog ka ahaa madasha 20 xubnood oo ka tirsan gudigaas waxayna ka dhacday hotel Dikale oo halka ay degan yihiin gudiga codayn kadib waxa gudoomiyaha gudiga doorashada heer federaal loo doortay Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod gudoomiyaha cusub ee gudiga doorashooyinka qaranka Maxamed Xasan Cirro ayaa markaasii mar barnaamij soo saaray waxa uu ka ahaa idaacadda arrimaha bini'aadanimada ka hadashay erga loo yaqaan taasi oo xarun ku lahayd magaalada Nairobi sidoo kale gudiyada doorashooyinka ayaa markaasii Mawlid Mataan u doortay inuu noqdo gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya talaabadan ayaa ka dhigan in dawladda federaalka Soomaaliya ay iyadu ka dhiga fureysatay baaqi ka soo baxay midowga murashaxiinta madaxweynaha ee ahaa in la kala diro gudiyada doorashooyinka ee heer federaal oo ay sheegeen inay ku jiraan saraakiil ciidan iyo xubno markaasi u ololeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoona arrintaasi si aada walaac xoog leh markaasi uga muujiyay dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo Taliye Fahad Yasiin iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa isku khilaafay in weerar lagu qaado magaalada ee markaasi Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka waa maamulka Jubbaland si meesha gabi ahaanba looga saaro maamulku hoggaamiye Axmed Madobe iyadoo laba jeer uu baaqday shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo markaasi looga hadli rabay xaaladda Jubbaland iyo arrimo kale oo culus isla markaana la filayay inay ka soo baxaan go'aamo waaweyn ayaa waxa markale dib u dhac ku yimid shirkaasi golaha wasiirada waxaana madaxda ugu sareysa dalka ay isku khilaafeen in weerar lagu ekeeyo magaalooyinka ay markaasi Jubbaland gaar ahaan maamulka Axmed Madobe uu markaasi ka arimiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagu amar ku bixiyay in gabi ahaanba meesha laga saaro maamulka Axmed Madobe ee Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada uu halkaasi kaga sugan yahay balse ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha Farmaajo ayaa arrinkaasi ku hor yimid iyaga oo markaasi dalbaday in arrintaasi aan lagu degdegin isla markaana laga fiirsado madaxweynaha qaranka ayaa doonaya inuu cagta mariyo maamulka Jubbaland si gabi ahaanba meesha laga saaro kadib markii dawladda federaalka ee Soomaaliya ay dhawaan ku eedeysay maamulka Axmed Madobe inay markaasi u adeegayaan dawladda Kenya oo iyada safiirkeedii ay halkan ka jooga la ceyriyay waxaa sidoo kale isu soo taraya warar sheegaya in golaha wasiirada la rabo in markaasi si aqlabiyad leh ay ku meel mariyaan in Jubbaland bandow lagu soo rogo isla markaana aan gabi ahaanteedba meesha laga saaro oo sidaasi weerar loogu qaado balse la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa arrinkaasi iyagu gaashaanka u dururay iyagoo isoristaa ku sameeyay talaabadii uu qaadi rabay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasoo ah in meesha laga saaro Jubbaland madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan waxaa si aad loogu dhaleelaa inuu markaasi go'aamo degdeg ah qaato kuwaasi oo ay ka dhashaan cawaaqib xumo kala duwan waxaana ka mid ahayd dhiibista qalbidhagax iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah oo uu si degdeg ah ugu dhaqaaqay madaxweyne Farmaajo lama oga tallaabada ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka ka qaadan doonaan amarka uu bixinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku saabsan in gabi ahaanba meesha laga saaro Jubbaland. Ugu dambeyntiina hoggaanka TPLF ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabi doonaan dagaal rogaal celis ah iyagoona markaasi banaanka keenay sababtii ay uga baxeen magaaladooda caasimadda Wuhan ee Maqaleeb. Afhayeenka jabhada TPLF ayaa shaaciyay sababta ay uga baxeen caasimadda gobolka Tigray iyo magaalooyinka kale isagoo sheegay inaysan dheereen xilliga ay dagaal rogaal celis ah qaadi doonaan. Afhayeenka jabhada Tigrayga TPLF kana tirsan madaxda sare ee Tigrayga horena uu ahaa wasiirka isgaarsiinta Ethiopia Gateja Reda ayaa wareysi uu bixinayay waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada TPLF iyagu markaasi dhammaan soo qaadi doonaan weeraro ama ay weeraro ku soo qaadi doonaan magaalooyinka laga qabsaday sida Maqale waxa uuna sheegeen in ciidamada Ethiopia ay burburin rabeen magaaladaasi sidaasi darteedna ay uga baxeen magaalada Maqale waxa uu ku eedeeyay Eritrea inay ciidamadeeda qayb ka yihiin dagaalka ka socda gobolka Tigrayga isagoo sidoo kale sheegay in dagaalka aanu dhawayn mid dhamaadayna uusan ahayn iyaga oo kaga baxay magaalooyinkaasi xeelad dagaal wuxuu sheegay inuu ka cabsi qabo in dagaalka
وسو بدلو السير سيفين إساقو أغاد ديكي رئيس الوزراء إثيوبيا دكتور أبي أحمد إنو أمحارد أغاديك سيدو دقالك كسعون إيا قبل كاسي تيغري قدهان داو ديال وراركي أو ماانتاد كلا سعوتين جنالك حولاشادو وراركا إنتا سيوكو دايهاي وراركا ورار لميدا إتان مركلة كودو كل ميدو نو ساحي بدا إنو جعلنا هايو وبهدي حولاشادو وراركو اسكدو بان أو إذيكا كتاكي ساسي داس إيو نبادقاليو